السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحان أمهد علينا ماذا هذا نوغتي ميدي غيبك بحسن قبل دلك يا دلك إن سوماليا سيدو كلا وحان أمهد علينا يا قبدا شرف سلة سوماليا ولا له هنا عاو حفلة عن قرصة بدن لوي ميدي سيدو كلا دلنا يردا ودياسا علماء الدين كا سيدو كلا بعد سبورتيكا أو أيضا عاو نوجوكت إن شاء الله السلام الله عليكم يا الله دمتين بعد سلام عاوة وحان اتاقنا اي ومناسبة دي دادك الصوماليات وحان املينا اينا ان قدرين تأيو هايان ان كليا كما فيلنا ان انا علماء بلبلوغ السوق هذا النو حابين كان انا صوحة سوسنو لكن وانا ان اقاننا مهمة دا اي شرفتا اي قدرين تأي نقام بدون تأي كود اللوليو هدي وحير دي وانا اقول لابتو مهمة أي لذا كود اللوليو إن لا حصو وعيدا أي لذا دل دن الصومالي اللي رياض مهمة أي لذا كود اللوليو عاو ما عن واحد كان لقصو كوي بكرو ما عن وحش كوكو فلان دت أيا دي جو دي أصو هري دت أيا نلشو دي وعي أننا جونا ما أنت وحى ناي دت أبال كاسكت جي وحى قفل با ما أنت قلبي ذك وحى إن دت waalidki soo barbaariyay nacbarayaanahay laakiin waxaan rabnaa inaan ka bedelno qaabkaas waxaan bedeli kara inteenan iyo in kale oo lamida waxaan rabnaa markii ilmaha reer uga caliye inaan ogaano habeen walba ee marag gudan la soo qaato ee kooda luule loo garaaco ee birmes laga bilaabo oo uma filna waxa la rabaa qaranimada Soomaaliyeed waxay ku timiday dhig waxay ku timiday dhacaan waxay ku timiday dad lafahoodi u huray inay god ku galaan maanta waxaan ugu soo haray kaliya anaga in aan kooda luuliyo markii la gaarana aan boodboodno markay dhamaatan meesha aan ka bilaawno taas waxa waaye dhaxaldiis aan waalidiintii godka u soo galay aan ku dhaafnay okay waxaan marka kooda luuliyo 1906 waa 26kii juun iyo kooda luuliyo oo ah midowgii gobolada koonfurad iyo waqooyi ee israaceen iyo 26kii oo gobolada waqooyi ay soo qaateen gumeysii ingiriiska saas awgeed waa midnimo Soomaaliyeed oo sharaf iyo ciso iyo karaamo naga mudan annaguna maanta waxaan taaganahay in dunida meel walba lagu qabto laakiin nin walba markii laga hadlo gobolka uu ka soo jeedo iyo siyaasiga beeshiisa inuu u sacbiyo arrintaasu naguma filna waa inaad ogaatiin in aan nahay dad hal af leh hal dal leh hal diin leh hal soomaalinimo leh dadkaas dhintay maanta abaalkoodii inaan mid cidla u tagno naguma filna walaalayaalow waxaan idinka codsanaa inaan iscaafis barnaamij la yiraahdo oo inteena meesha fadhid aan ka bilaawno oo niyadeenu ay noqoto wax soomaali ka sokeyno naguma filna inaan iscaafiskaas oo ka bilaawdo adinka dhammaantiin hal mar hal la wadaho qof allaale qofti wax u qabtay waa cafi cafisi masabax qof walba oo caawa ninkii qabiil niyadu xog ahay ninka shaqsi niyad ugu hayay cafis haqaato hana noo bilaabato 2018 kan 19 ku xiga Soomaaliya oo horumar iyo dad sharaf iyo qadarin mudo dadkeenni waa ku aragtiin hadda heerka aan gaarnay in laga soo celiyo xabsiyadii in waxay maree step by step insha Allah waxaan sugi doonaa 2020 kan dad karagan ka fiican inay yimaadaan ayaguna ay meesha ka sii wadaan saas awgeed waxaa loo baahan yahay in Soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaalnimada aan ka wada shaqeyno aad iyo aad u mahadsantiin waxaan u yeerayaa oo soo dhaweynayaa walaalkay gudoomiyaha jaaliyadda Limpopo Daahir oo insha Allahu garabkayga soo istaagi doono oo loo yaqaan Daahir Cili ku soo dhawaa gudoomiye Daahir bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
هذا المهم ديسو هواي إن حسن كود اللوليو